abaa wanaagsan daawada yaal kuna soo dhawaada barnaamijka caawa ee caalamka magacaygu waa farxaan maxamed jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kaliye waxay ku dhawaaqayeen dib ha loo celiyo waa taageerayaasha Trump oo banaanbaxayay isaguna waxa uu sii kordhiyay weerarka uu ku hayay afarta dumarka ee ku jira kongreska maraykanka wararkii ugu dambeeyay ayaanu idinkaga haynaa qodobada kale caawana waxaa ka mid ah magaalada Jabuuti waxaa maanta looga dhawaaqay gabadha ku guuleystay tartanka BBC-da ee gabayada gabdhaha Soomaaliyeed Nigeria ayaa kalkii 8-aad hanatay kaalinta 3-aad ee koobka qaramada Afrika warbixin ayaanu idinkaga haynaa dooda khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa su'aasha ah dagaalka Al-Shabaab ee Soomaaliya xal ma loo heli karaa kala soo BBC News Somali television ka raadiyo ha online ka iyo booga bulshada halkani waa London Bramish kor waa caawa iyo caalamka waxaan ku bilaabanaa madaxweyne Trump ayaa wali waxa uu sii wadaa weerarkii midabka ku saleysnaa ee uu ku hayay afar haween ah oo aan cadaan ahayn oo ku jira kongreska Mareykanka isagoo oo ka hadlayay isu soo bax siyaasadeed oo taageerayaashiisa ay isugu yimaadeen ayaa waxa uu ku sheegay in haweenkaasi Mareykanku ay naceb yihiin waxaana taageerayaashiisa ay ku jawaabeen dib u celiya iyada xalayna mooshin xilka qaadis oo kongreska la geeyay ayaa socon waayay waa kan Cabdiraxmaan Bidaan oo nooga warrama dibad bax walba twitter walba uu soo dhigaba xamaasadda ayaa kor u sii kacaysa ololaha dib u doorashada madaxweyne Trump ayaa xawli ku socota waxaana fiisha hadalla sidana sanad iyo barka soo socda wana waxaan u hayaa talo kuwa xagjirka ah ee nacaybku ka buuxo een weligood wax fiican ka oran dalka haddana dalkan jeclayn iskaga tag Mareykanka waa kuwama haddaba dadkaasi khatarta ahi waa afar haween oo dhowaan la doortay oo aan afartuba cadaan ahayn waxaanay dhammaantood ka tirsan yihiin xisbiga dimuqraadiyiinta iyagoo sidoo kalena aad uga soo wada horjeeda madaxweynaha saddex Mareykan bay ku dhasheen Ilhaan Cumarse kumay dhalan Mareykan waxay timi iyadoo ilmo yara khudbad uu ka jeedinay gobolka North Carolina ayaa madaxweynuhu si ba'an afartaba u weeraray laakiinse waxa uu si gaara ula baxay gabadha Soomaaliyeed ah Ilhaan Cumar waxaa lagu yaqaan weerareedeeda xun ee dadka Yuhuudda ah ay ku qaato. Saddex sannadood hal ku dhagaa doorashada Trump waxay ahayd iyada xid, laakiinse iminka waxay noqotay iyada dib u celi. Dadka ka soo horjeeda madaxweyne Trump ayaa dhaleeceeyay, waxaana ay sheegeen inaan tan oo kale Mareykanku arag konton sannadood ka hor markaasi uu tartanka doorashada ku jiray ninkii la odhan jiray George Wallace. Waan u bogay, waayo way shaqaynaysaa, baleeg dadka halkan isugu soo baxay, taageero weyn ayuu leeyahay. Wax walba way ka boodayaan oo way ka cabanayaan, kaftan ma yaqaanaan, waxba ma fahmayaan, waa doqomo. xisbiga jamhuuriyiinta ayaa iyagu madaxweynahooda taageersan cunsurigu wuxuu ku odhanayaa ku noqo soomaaliya waayo soomaali baa tahay ama muslim ama waxa uu doono waa uun isku nin isagaa is-cajibiyey xalay toolana kongreska Mareykanka mooshin laga keenay madaxweynaha oo ahayd in xilka laga xayuubiyo ayaa si aqlabiyad ballaadhana loo jabiyey iyada oo weli dadaallo kale ay jiraan iyada oo la galay wakhtigii doorashooyinka Mareykanka ayaa haddaba waxaad moodaa in faramaha dagaaleed durtaba la calaamadsaday bal markana aynu eegno tartanka gabayada ee BBC-da ee sanad walba oo maanta lagu dhawaaqay Kartuun Naasir Xuseen oo tartankaasi ka soo gashay magaalada Burco ayaa ku guuleysatay sanadkan tartanka sanadlaha ee gabdhaha da'da yar ee BBC Soomaali munaasabadda abaalmarinta oo maanta ka dhacday magaalada Jabuuti xarunta waddanka Jabuuti ayaa waxa kaalinta labaadna gashay Falastiin Khaliif Yuusuf oo Muqdisho tartan ka soo gashay halka kaalinta saddexaadna ay gashay Roodo Saalax Ciise oo yana Hargeysa tartanka ka soo gashay waxana abaalmarinta ay fursad u siinaysaa gabdhaha hal abuurka ee Soomaaliyeed in ay ku soo bandhigaan kartidooda dhinaca suugaanta haddaba Kartuun oo kaalinta goobaad gashay oo ku guuleysatay waxa gabaygeeda la yiraahdaa Baaq bal wax yar ka daawano gabaygaasi berigiyo badeno nimcadu gees kastaaba buuxdo
baahida shisheeyaha dadko badii kawan toobay jeero dalkeennii bilaabili cidiiso nurto beegsan maayo guuliyo inaan libin ku banaaye baratamaay dhulkeenaan habaanu baara. Haddaba tartankan oo hadda galay sanadkiisii saddexaad waxaa halkaasi ka hor intaan abaalmarinta la bixin sharaxay sida dadka ama tartamayaasha loo soo xulo tafatiraha b b c soomaali cabdulaahi shacabti. Halkan waxaa lagu abaalmarin doonaa gabdho soomaaliyeed oo muujiyey halabuurnimadooda iyo codkarnimadooda. Gabayada markii lasoo qortay 100 ka badan codsi ayaa yimid, laakiin magacyada inta laga saaray gabaygii keligii baa loo gudbiyey guddi oo nambaro leh. Intii ay ka soo xuleen yaa magacyadii lala doonay, kuwii unbaan u yeernay marka halkan qaarkood nala jooga oo aan abaalmarin doonnaa. Bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa, wasiirka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Congo ayaa sheegay in la sameeyo wax walba oo looga hortagayo cudurka Ebola kadib markii hay'adda caafimaadka adduunka ay ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah. Wasiirku waxa uu sheegay in dhakhaatiirta Congo ay cudurka ula dhaqmayeen markii horeba ilaa muddo sanada xaalad degdeg ah. In ka badan 1,600 qof ayaa u dhintay cudurkaasi. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Stoltenberg ayaa waxa uu ka digay in gantaalada Ruushku ay gaari doonaan meelo weligood aanay tegin, xitaa haddii Bosco aanay ku soo laaban oo u hoggaansamin heshiiska ridada dhexe ee gantaalada nukleerka. Waxa uu sheegay in gantaalada Ruushku ay yihiin kuwo ay adag tahayba in la ogaado dhaqdhaqaaqooda, suurtagalna ay tahay in madaxa ay ku sitaan nukleer. Telefishinka Iran ayaa waxa uu ku soo warramay in ilaalada kacaanku ay qabteen markab ajnabi ah iyo shaqaalihii saarna, kaasi oo ay sheegeen in uu siday 1 milyan oo litro shidaala. Warka waxaa lagu sheegay in arrintu ay axaddii ka dhacday jasiiradda Larak, laakiin lama sheegin cidda iskale markabkaasi. Waa tahay markana bal ciyaarihii aynu eegno. Xulka waddanka Nigeria ayaa ku guuleystay bilada kaalinta saddexaad ee koobka kubadda cagta ee qaramada Afrika ciyaartii xalay ka dhacday waddanka Masar. Maxamed Xaraare oo ku sugan studiyahayaga Qaahira ayaa wararkii ugu dambeeyay noo haya. Maxamed Farxaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad la socotaba, koobka qaramada Afrika hal maalin oo keliya ayaa ka harsan. Xalay waxaa magaaladan garoonka Al-Salaam ku ciyaaray xulalka Tunisia iyo Nigeria. Nigeria ayaa iyadu si xarraga leh bilada kaalinta saddexaad qoorta u gashatay oo qoorta loogu suray. Haddaba Nigeria goosha xalay ay guusha ku hanatay waxaa la dhaliyey markii ugu horreysay ciyaarta bilowgoodii hore ayaa la dhaliyey. Tunisia oo iyadu isku dayday inay goolka ka daba timaado ay dadaalo badan ay muujisay, xulka Tunisia waay u suurtagal weysay inay wax dhaliyaan oo gaashaanka ayaa farxaan oo loo daruuray. Xulka Super Eagles waa Nigeria ee waa markii sideedaad ay kolayga ku ritaan bilada kaalinta saddexaad taariikhda inta uu jiray koobkan qaramada Afrika ee 16 sano ee lasoo dhaafayba. Waxaa farxaan oo xalay u muuqatay in ay taariikhda soo noqnoqonayso oo ay xalana Tunisia ka heelisay halka ay Nigeria u heelisay. Tunisia iyadoo hal jeer oo keliya ayay kaalinta saddexaad ku guuleysatay mar ay ka badisay xulka Uganda 1962, halka ay Nigeria 8 jeer kaalintaasi ku guuleysatay. Haddaba laakiin farxaano waxa ay su'aasha ka taagan tahay in berri ee ciyaarta kama dambeysta ee u dhexeysa Algeria iyo Senegal ay sidoo kale taariikhdu ka helin doonto Senegal. Senegal weligeed kumaanay guuleysan ciyaaraha qaramada Afrika, halka Algeria iyadu mar ku guuleysatay sanadkii 1990. Labada xulba waxa ay qabteen shir jaraa'id ee magaalada Qaahira maanta ku qabteen. Wararkii ay shirka jaraa'id ku soo gudbiyeenna waxa ka mid ahaa: waa muhiim inaan ahaano koox wada jirta oo midaysan, waayo Algeria ayay muhiim u tahay. Shakhsiyaad badan oo xariifiina oo adag baa inagu jira, marka waxaan u haystaa inuu tiimkaygu yahay tiim bir ah oo aan la loodin karin. In ay Aljeeriya nooga badisay israreebka qalad ayay ahayd. Qaladkeenna waxaan ka barannaa. Waxaynu wajahaynaa koox culus, ciyaartuna way adkaan doontaa, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ku guulaysano. Ciyaaraha fainaalka waxay ku tiirsan yihiin waxyaabo yaryar. Farxaan, sida aad ka dheehan karto hadalka xulka Senegal, Senegal hore ayay Algeria uga badisay ciyaaraha
qaybtoodii hore ee 4 todobaad ka hor markii ciyaarahan la bilaabay. Sidoo kale Senegal waxaa berri ka maqnaan doona laacib udub dhexaad u ah waa Koulibaly oo uga ciyaara dhanka difaaca. Laacibkaasi waxa uu ku maqan yahay ganaax la siiyay, waa isku dayeen xulka Senegal in ay laacibka kala xajoodaan xiriirka kubadda cagta Afrika in laga dabciyo ganaaxa, laakiin waa u suurtagal weysay. Nay Algeria iyadu waxay aaminsan tahay in ay si weyn koobkan u qaadi doonto oo ay haysato ciyaartoy aad u adag. Sidoo kale sida ay noo xaqiijiyeen xafiiska warbaahinta xulka Algeria, taageerayaasha Algeria gebigood waxa ay garoonka berri ku geli doonaan lacag la'aan bilaash ah. Sidaas daraad qaarkood waxa ay kasoo safrayaan dalka Algeria saaka ilaa xalay si ay ciyaartaasi u galaan. 75,000 oo qof ayaa ciyaarta berri daawan doonta. Magaalada Qaahira waa loo wada diyaarsan yahay, dad badan ayaa dadka daawan doona meelaha lagu qaxweeyey ee magaalada, laakiin inta u hesha garoonkaasi inay berri ciyaartaas kasoo qayb gasho waxay u noqon doontaa taariikh cusub. Labada kooxoodba waxaa laga filayaa berrito inay ciyaaro aad u qurux badan ay soo dhigaan, ciddii ku guuleysatana farxan berri ayaan ogaan doonaa. Aad baan mahadsan tahay Maxamed Xaraaro si toos nooga soo warramaya Qaahira. Mar walba waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook, fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi waa aad ka heli karto muuqaallo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali YouTube, Twitterka iyo waliba Instagram. Qaybta dambe ee caawa barnaamijka waxaanu ku soo qaadi doonaa doodii oo aanu ku eegi doonaa su'aasha ah dagaalka Al-Shabaab ee Soomaaliya xal ma loo heli karaa. Qadar daqiiqada kadib ayaanu isku soo noqon doonaa ee ha naga tegina. waxaa daawanaysaan barnaamijka caawaya caalamka, magacaygu waa Farxaan Maxamed Jimcaale, aan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyna. Waxay ku dhawaaqayeen dib ha loo celiyo waa taageerayaasha Trump oo banaanbaxayay isaga oo sii kordhiyay weerarka uu ku hayo 4 dumar ee ku jira Kongareeska Maraykanka. Magaalada Jabuuti waxaa maanta looga dhawaaqay gabdhaha ku guuleystay tartanka BBC-da ee dhinaca gabayada gabdhaha Soomaaliyeed. Sida ay sheegayso hay'ad ururisa xogta dagaalada hubaysan oo la yiraahdo ACLED, ururka Al-Shabaab waa kan ugu halista badan qaaradda Afrika. Wixii ka dambeeyay 2017-kii iyadoo la sheegay inay qaadeen weerarkii ugu ba'naa ee dunida ka dhaca tan iyo weerarkii 9/11 ee Maraykanka, kaasi oo ah kii soobe oo ay ku dhinteen in ka badan 500 qof. Ilaa markii la aasaasayna waxay fuliyeen weerar joogta oo wadamada dibadda ah iyo weliba dalka gudihiisa, kuwaasi oo ay ku nafwaayeen kumanaan kun oo qof ayna ku dhaawacmeen qaar kale. Al-Shabaab waxay sheegeen in dagaal ay kula jiraan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ajnabiga ee waddanka ku sugan, balse dadka ugu badan ee ku dhinta weeraradooda waa dad rayida oo ay ku jiraan haldoorkii bulshada. Waxaa intaasi dheer in weeraradu ay sababaan dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo maskaxeed. Haddaba dawama loo heli karaa dagaalka Al-Shabaab? Waa barnaamijka su'aasha caawa aan isku weydiineyna. Waxaa igala qayb galaya Cabdisalaam Guuleed oo ah khabiir arrimaha amniga, iyo magaalada Muqdisho oo khadka uga jiro Shaafic Yuusuf oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Labadiina waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa Cabdisalaam, waan ku bilaabayaa qaabkan ama qorshahan dagaalka Shabaabka lagula dagaalamayo ma shaqaynayaa? Farxaan, waxaan isleeyahay intaan ka baranay waqtiyadii lasoo dhaafay, guul lagama gaarin Shabaab dagaalkoodii. Dhibaatada Soomaaliya ka socotaan waxaad malaysaa inay maalinka Soomaalidu ku weyneyso dad aysan huri karin.
marka waxaan isleeyahay isbeddel loo baahan yahay meeshu ka imaan lahayna waa dowladda soomaaliya nin lemaata karti iyo faham laakiin su-aasha kaloo isweydiinaya waxay tahay shabaab ma u samaysan yihiin dad wada hadal geli kara qaabkoodu kalsoonidaasna ma isku qabaan waan gartay in arrinta wadahadalka waan u gudageli doonaa waxaan jeclahay in su-aashaasna aan weydiiyo shaafici shaafici dagaalka lagula jiro shabaabka ma yahay mid shaqaynaya mise weji kale loo baahan yahay horta mudane farxaan waad mahadsan tahay haa wuu shaqaynayaa marka loo eego in dowladda cunaqabateen xagga hubka uu saaran yahay weli aysan jirin wadashaqeyn maamul goboleedkii iyo dowladda in hadda qarxyadii ay hoos u dhaceen markaad eegto sirdoon badan oo la helay sirdoon badan oo la qoray markaad eegto qarxyo badan oo la fashiliyey markaad waqtiga qaar aragto inkastoo khalad jiraan aana soo kabanayna marka taas lagu beesgareeyo waxaad is dhihi kartaa istaraatiijiyaddu haba yaraatee waqtigaan joogna way shaqaynaysaa cabdisalaam wuxuu leeyahy waa shaqaynaysaa waddankii buu joogaa shaafici farxaanow waddanka waxaan ka soo maqanaa laba asbuuc waan ka soo shaqeeyey waddanka aad baan uga xodogaalisan aan u malayna walaalkay istaraatiijiyad dowladda soomaaliya isticmaalayso iyo midda hadda lagula dagaalamaya al-shabaab ma ahan mid shaqaynaysa mana aha mid looga guulaysanay marka waxaan isleeyahay maxay tahay baad isleedahay sababta ay u shaqayn lahday sababta u shaqaynaysa waxay tahay dee markaad fiiriso horta waxaa la yihahdaa inta badan jamhadda guusheedu waa inay jirto dowlad guusheeduna waa inay ka adkaato jamhadda dowladda soomaaliya ma aysan la imaanin wax qorshaha ama qadad ah oo ka bedelan dowladii hore la soo dhaafay oy shabaab ku baxsan ama uga arraynayso haddaad fiirisan waxaad umalaysaaba dowladdaan hadda xukunka haysaa inay ku soo aruurtay meel ka duwan dowladii hore oo hadda dadka magaalada xamar jooga markii waxay ku leeyihin gadiga kalean joogaa dhinaca dowladdan usoo gudbayaa taas macnaheedu waxay tahay de magaaladii xamaraaba kala xiran iska dhaafin shabaab looga adkaada soomaaliya oo dhan waan gartay laakiin markaad fiiriso dagaaladan shabaabka iyo qaraxii ugu dambeeya dad su-aalo usoo qaadana kismaayo ka dhacay oo kale oo dad fara badanoon xitaa siyaasad ku lug lahayn ay ku dhinteen ama ganacsata ha noqoto ama wariyaal ha noqdaan ummaddii waxay leeyihin haldoorkii baa maalin walba dhimanaya ma jiraan marka qaab dowladda marka meel iska dhigno bulshadii soomaaliyeed xal loo heli karo waxaad umalaysa bulshada soomaaliya inay ka dhexayso al-shabaab iyo dowladda inaan fursad badan u harin inaysan awood badan lahayn dowladda soomaaliya hadda xukunka haysane sidaad ka aragtid ma ogola hadallo badanoo iyadu aysan horkac ka ahayn inay badhacaan laakiin waxaan isleeyahay waqtigii waa la gaaray xanuunku dadka wada kari lahay waqtigii waa la gaaray dowladda soomaaliya garawsho la imaan lahayd oo ay dhihin lahayd guusha uma jeedno maali cusub dhul cusub haddaad hataa fiirso dowladda soomaaliya meelihii ay haysatay sanada ka hor dib ay uga soo laabatay marka waxaan isleeyahay guusha dagaalka hadda qaabka u socdo shabaab lagama guulaysanaye aan haldoorka ilaalina xal kale hala timaa dowladda soomaliya xal kale halala yimaadaa leedahay shaafici ma is leedahay al-shabaab kuwa lala hadli karaa oo diyaar waa u yihiin wada hadal awaad mahadsantay horta hadalkiisii hore dowladdu waa inay ka adkaataa ayaa ku jirtay isaga ayaa qiraya dabcan waxaa loo baahan yahay iskan hadda qarax oo kale wuxuu u baahan yahay qalab lagu arko 10 kilometers adduunka beesha caalamku ilaa imika waxaa saaran cunaqabateen marka la doonay wax lasoo gatana monitoring group ayaa qaylinaysa haa laakiin su-aashaada dambe haddaan kaaga jawaabo waa lala hadli karaa waxaana dabcan shacabka soomaaliyeedna diyaar buu yahay culimmadiina waa tii lala hadlay waxaan ugu dambeysay heshiiskii ugu dambeeyey taalibaan iyo u ka dhacay qatar sidoo kale waa lala hadli karaa baan aaminsanahay inkastoo ay u baahan tahay shacabku inay ogaadaan dadku inay ogaadaan shabaab lafteedu maxay ku aasantay shabaab waxay ka kooban tahay saddex qaybood researchka la sameeyey qaar faqri bay u galeen oo inay ku noolaadaan gaabiskii jira darteed qaalna iska emotionalism xaggana la galay iska gala meesha qaybta soo hartay ay tahay ideolojiya tahay marka dhibka soomaaliya ayaa wuxuu yahay faqri faqriga haddii la xaliyo oo beesha caalamku ay ka run sheegto oo faqrigaa la xaliyo iyo shaqa la-aanta la xaliyo ma jirayso shabaab badan haddaan kaa dhex galo waxaad tiri waa lala hadli karaa tusaalead soo qaadatay taalibaanka ee afghanistan oo kale wadahadalkan iyo waxaan socda laakiin yay tahay inay la hadlaan yaa bilaabaya ma shabaabka soo furaya arrintaa mise dowladday tahay mise bulshada nasiib daro anagu markii say dowladdii hore u dhacday badanaa awooddu badanaa wax laga yaaba inay annaga naga imaanin laakiin soo jeedin baa xoogaa la leeyahay waayo failand state baan ka soo gudubnay dowladda wax lagala rabaa inay tiraahdo beesha caalamka maadaama taalibaan oy kuwan ka yimaadeen ba lala hadlay waa in lala hadlaa waa in la dhiirageliyaa mar dhow maalin dhoweed maadaama aada loogu farxay oo culimmadii ay soo jeediyeen meeshii waxaa lagu daayay meeshii projective iska noqotay meeshaa lagu daayay waa in dowladdu ay u dirtaa dad ama culimmadaba oo lala hadlo oo meel la helo ama dibadda ama dalkaba laakiin waxay taagan yihiin mar walba soo ma aha ciddii isa soo dhiibaysa ama hubka iyo waxaan hadday ka baxayaan shuruud baa ku xiran mar walba laakiin aan cabdisalaan soo geliya cabdisalaan taalibaan buu tusaale usoo qaatay shaafici soomaaliya marka la eego shabaabkoodu marka ma ka duwan yihiin siday u dhisan yihiin horta qaab ahaan wada hadalse diyaar ma u yihiin farxaano taliban iyo shabaab aad ay u kala bedelan yihin anigafahamkeyga shabaab taliban haddaad xasuusato inta badan
intaas oo jiray xabad joojin hata ay iskooda sameeyeen waxaan xasuustaa dhahayn waa la ciidi karaa hoos de labadan bari ma dagaalami doono waxaan xasuustaa dhowr jooreeday voluntarily ay doon cidu ka qasbin ay isku dayay inay wada hadal inay joojiyaan xabad shabaab lagama hayo maalin maalmaha kamida oo dhahayn yaani maanta wana ka badbaaday horta waxa maleysa inay aad u kala bedelayeen ta kale waxa maleysa wada hadalka ka samada Taliban iyo Afghanistan iyo Qatar iyo intaba in Mareykanka uu saameyn weyn ku leeyahay oo riixayo oo maal gelinayo oo runtii danaynayo meesha Soomaaliya aysan ilaa hadda noqon wax laga hadlaba laakiin qaabkay u dhisan yihiin qaab ugu hadlaya haddana soo gudba qaabka shabaab u dhisan yihiin shabaab way ka bedelay yihiin Taliban shabaab kalsoonidoodu ma gaarsiisna inuu ninka hoggaamiyaha ugu sareeyaal shabaab haddii uu maanta rabo inuu wada hadal galo inuu midka ka hooseeyo ku yiraahdo warniyo xal ma hayne nimanka ma la hadalna laana de nimanku inta looga bartay godan inta ku laayay meesha leeyahay Ibrahim Afgani ragii waa weynaa waxay uun ahayd waa laga shakiyay iyo aqeedadiiba yara hoos u degta anuu meel ka cabiran ma qaanay taas markaa waxay keentay in shabaabka isfiirsanayaan rag badan oo shabaab aan isnaqaanaan la hadlaa hadii maadaama security shaqadeedu tahay waxay guleen warniin wada hadal waan rabi lahayn oo daroontaan uun baan ka nasaleen hadii aan xabad joojin heli lahayn laakiin saan u gaarsiiyay ninka igu xiga taasna waxaan u maleynayaa xalkeedu aad u adag yahay in shabaab kalsooni dhexdooda ka helaan waan gartay marka shacabka la eego kalsooni ma ka haystaan ayagu shabaab kalsooni shacabka u maleynaa qofku maanta ugu kalsooniyay in shacabka Soomaalida ay joogaan laakiin waxaad u maleysaa inay sabab u baahnayne meeshii kalsoonida inay cabsi geliyeen oo dhaqaalaha ay ka rabaan xoog uga helayaan in la qariyo haday rabaan in xoog uga helayaan haddana waa degdegnaan inay statement soo saareen oo dayashi dhaqan kuleey yihiin doorashada ka jooga oo waliba uu akhriyay xil dhamaanad noo soo xuli doontaan haddana amaan naga rabtaan waan gartay madaxu ruuxaya Shaafici ma la qabtaa in kalsooni badan aysan jirin shabaab waa la hadli karaa tusaale Soomaali ayaa wuxuu leeyahay nimba uu nigu wuxuu ku yiri gaal shacabka igu celi shaab macnaha kalsooni inta leeg bay shacabka ka haystaan maya waa zero waxba kama haystaan waa hadalku sheegayaan la qaba awood kalsoonida ay shacabku haystaan waa cabsi iyo propaganda awoodoodu waa intaa shacabku dhamaan wuxuu doonayaa nabad dawladnimo xataa ganacsatada xataa isla shabaabku laftoodu waxay doonayaan nabad iyo in lala hadlo anagu laftanadu dad baan noogu jira family baan noogu jira waxay doonayaan laakiin waxa ka gaabisay dawladda oo laga rabo in beesha caalamka lagu yiraado dadkani way ogol yihiin halal hadlo laana intaan doonayna markaas waa laga takhalusaya marka dad baa mabdi waxay dad badan waxay aaminsan yihiin mabdi in dhaqaale ururin isku bedelay oo meesha in mabda'a ka soo koob dhaqaalana uu jiro aad baad u mahadsantahay markuu qaraxii dhacay soo babarku dhacay oo dad intaasoo 500 Soomaali ay ku dhimantay Allah naxariiste ayaga laftooda isbedelay waxay garteen wixii loo dagaalamaynaa beenta waxaad ogeyd maal dhaweed wiil yar oo la qabtay oo xaqiiqda sheegayay waxa la weydiiyay markii maal lagu diro haddii soo waydii maxaad sameysaa bay waxa qasabnu waa inaan qof soo dilo shabaabku badankood hadda waxay og yihiin waxaan loo dagaalamayaa inaysan caqiid ahayn iska dhaaf shacabku inay kalsooni ku qabaan waxaa darteed waxaan aad ugu dhiirinayaa dawladda iyo cid walba iyo dooyo beesha caalamkaba in lala hadlo intii diidana anagu san kuma jireene laga takhaluso Absalom aadan ula qabaa saaxiibkay in Soomaaliya ay u baahan tahay isbeddel in loo baahan yahay qaabka beddelan oo dagaalkii waa lagu daalay in xal la helo haddii la heli karo laakiin yey tahay Absalom yey tahay inay ka imaato oo yiraahdaan waa inaan wada kale ku dhawo waa sax farxaano wada hadal horta sideedaba wuxuu ka imaadaa laba isla garatay dantoodu inay wada hadal ku jirto iyo qolo laga adkaaday oo qoladii kale doonaysa inay tiraado okay daqiiqadaha u dambeeyay in ka takhallusnaa mise inta waa isbadbaadinaysa waxaana dawladda Soomaaliya kama adkaanaysa shabaabna kama adkaanay dawladda Soomaaliya waxa markii soo haray markaa waxay tahay in cid saddexaad u timaado labadoodi faham siida Soomaaliya halka nolosha inuu ku jiro wada hadal hadaan u soo laabto in dhinaca yaa tahay inay sameeyso markasta waxa laga rabaa dawladda Soomaaliya waan gartay waqtiga naga dhamaanay waxaan jeclaa inaan 10 second siiyo Shaafici in dhowr iyo 10 sano hada shabaabku jirtaa muxuu yahay marka mustaqbalka maxaa xala mustaqbalku waxa weeyaan inaan beesha caalamka lagu deynin waayo qaar kood ma doonayaan inaan la heshiino waad ogtiin Congo hadda Soomaaliya September shidaalka Soomaaliya ayaa la soo geynaya sida Congo kale in laga dhigay dalka qaar doonayaan waa in lagu qasbaa la yiraahdo ah la hadlo waa in lala dagaalamo xaqiiqadan awood la saaro oo faqriga lala dagaalamo halka aan ku joojino marka waa in faqriga waa in awood la saaraa buu yiri Absalom iyo Shaafici aad iyo aad baad u mahadsantiin labadiinaba inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka caawa iyo caalamka aad ku mahadsantiin daawashadina nabadgelyo